kudaa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka haweenka iyo halabuurka oo alaabaad ka daawataan Raja TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin soo saartaa halkaan idin kala socodsiinaysa aniga oo ah Falastiin Khalif Yuusuf. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah qoraa Maryan Maxamed Dalal oo ka mid ah gabdhaha halabuurka leh. Maryan Maxamed Dalal waa qoraa, waa doktorayso, waana macallimad. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan sheekada aniga iyo Maryam na dhex mari doonta. Mar kale, barnaamijka haweenka iyo halabuurka. Maryam, ku soo dhawow barnaamijka. Sharaf ayay noo tahay inaad nagala qayb qaadatid barnaamijka haweenka iyo halabuurka. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay magacaaga oo dhammaystiran, heerkaaga waxbarasho iyo taariikhdaada oo kooban. Soo dhawow. Waa mahadsantaa baa Falastiin, waa ku faraxsanaa inaan barnaamijkan quruxda badan ee Raja TV kasoo qayb galo. Magacaygu waxa waa Tawreys Maryam Dalal. Anigu waxaa ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Muqdisho, waligeyna ma ka bixin. Marka waxaa heerkayga jaamacad waxaa dhameeyay jaamacadda Banaadir ee caafimaadka, kuliyadda caafimaadka. Marka haddana waxaa ah dhakhtarad, qoraa iyo macallimad. Masha Allah, waa arrin aad fiican. Maryam, waxaad qortay buugga Kamira Dhali Noloshaada. Goorma ayay kugu dhalatay fikirka ah inaad buugga qorto ood curiso? Waxay igu dhalatay buugga markaa jaamacadda dhameeyay. Waxyaalo badan, caqabado badanaa nolosheyda la kulmay. Caqabadahaasa marka waxaa dhacday in markaa aniga waxaa bilaabay wax badan inaan akhriyo. Aniga ahaanteyda caqabadahaas, sidoo qof kasta oo shaqsi ah oo nolosha uu sameeyo, aniga ka baxo. Ilaan barbaleen markuu qofka qabsado xal u raadina, xalka markaa adi heshid marka waxaa la rabaa marka wixii inaa gudbis. Marka ani xalki helay waxaa arkay dhalinyaro badan oo sideeda camal marayso dhibaato badan haysato. Marka waxaa igu dhalatay inaa bal wax qoro. Markaasi igu dhalatay marka fikradda. Awasana koor. Waa gartay, waa qortay buugii, waa ku suurtagal. Marka buuggani marka aad qortay, ma dhacda adiga ku qusaysa ayaad buuggani usoo xigatay u qortay, mise waxaa jira dhacdooyin uu ka hadlayo buuggani? Sax. Buuggan waxaa u qoray horta dhacdo oo aniga shaqsiyan igu dhacday, iyo mid dhalinyaro badan haysato wax baahsan, dhibaato baahsan ah. Marka jaamacadda dhameeyay waxaa arkay in maxay ahayd wado aniga aaminsanaa guushi inay wada tahay. For example, inaa jaamacad ka baxo maba isdhahaynbo shaqo la'aanaa ku qabanayso waa guuleysanay. Qof jaamacad ka baxay mahooga camal, yacni wadadii guusha haysa aaminsanaa, wadadii guusha u aaminsanaana waxay ahayd wax banaankaa fiirsan jiray. Shaqo inaa helo, maal inaa gaaro, guryo inaa helo, waxyaalo oo farxad ana isiinaya waxa uu arki jiray guul. Markaa arkay in wixii ay soconaynin oo shaqo la'aana igu dhacday, waxaa arkay caqabado badan oo bulshada ka imaanayso. Qofka markuu ku socdin wadadaas uu haynin, maxaa u haynin dadka kale loo barbardhigaa, maxaa waxa ka dhiman aad dareemay marka niyajaba kugu dhaca. Waxaa is dhahay haddaa shaqaynin, haddaa aniga wax nolosheyda aa gaaroonin, mustaqbalkayga wax kale micno kale ma lihi. Taasaa marka waxaa aniga aaminay taas igu jirta ka baxa marka. Waxaa ogaaday in guusha ay tahay wax uu banaanka inay ahayn, wax gudahaada tahay in dadka kale aa sugto inay ahayn, adiga inaa guusha raadsata ay tahay in guusha wax la bursanayo ahayn, wax uu lasoo jeedinayo ay tahay. Marka fikradahaas badan aa helay, marka waxaa waay fikradaas igu dhalata marka inaa dhalinyaradii badanna ay haysato caqabadii wax baahsan ay tahay. Marka fikraddii marka ka aasaasay buuggan, fikraddeyda iyo baahidii dhalinyarada markaas oo asaagayga ay haysato, saas buu marka caqabadahaasi jira uu ka dhex curtay inaad buuggan qorto. Fikirkaas akin imise kugu qaatay markaasi inaad tiraahdo bal caqabadan aniga haysata dhalinyaro badanna maskaxdooda ka buuxaysa inaad markaasi adigu hal abuur kaaga u adeegsato soo saartid, imise kugu qaadatay? Wallaahi almost waxay igu qaadatay 2 sano iyo waxay igu qaadatay. Marka horta kow aniga ka baxay misdhihin horaa wax qoray misdhihin iguma soo dhicin, ilaa marka ka baxa aa arkay dhibaatada inay baahsan tahay. Kadib aa dhaho okay, wixii bilaabay marka buugga bilaabay, buuggiiya wuxuu igu qaatay 2 sano igu qaatay, aad iyo aad ugu jiray anina shaqooyin badan ahay. Buuggiina waxaa waay dejintiisa, qoraalkiisa, soo saaridiisa, ilaa 2 sano waxay igu qaatay inaad
uu soo saarmo uu banaanka usoo baxo. Marka proseska ah okay, adigu waa ka baxday ilaa buugga waxay qaadatay 2 sano. Maryama, marka la fiiriyo waxaa nagu yar gabdhaha sidaada oo kale wax qora ama hal abuur ganacsi la yimaada. Si la mid ah, waxaa jira gabdho jeclaan lahaa inay wax qoraan oo fikirkaas uu maskaxdooda ka guuxayo, haddana aanay u suurta gelin. Marka gabdhahaasi maxaad kula talin lahayd si ay iyaguna doorkooda u ciyaaraan? Waa mahadsantahay. Gabdhahaas waxaa kula talin lahaa kooda hore inay fikradooda soo bandhigaan. Fikradooda gabdhaha waxaa waa fikrado badanaa ku duugan, ganacsi ahaato, wax soo saar ahaato, buug qoris ahaato. Markasta gabadha wixii way rabaan gabdhaha inay sameeyaan, laakiin markasta waxaa ka hortaagan waxaa waa caqabad bulshada ugu imaanayso. Gabadha tahay waxaa muslimiin kartid, iyo mid kaloo ayaga gudahooda ku jirto ah maba aaminsano naftooda inay wixii sameyn karaan. Yaa marka ana buuggan bilaabay 2 sano ka hor, saa kuu sheegay ma isdhihin qoraaya, taa waa qoree waa sameynay ma isdhihin. Caqabad banaanka waxaa ka weyneyd caqabadaha gudaheyga. Waxaa waa maamaha weynaa jirta dhahayso banaanka cadowga banaanka micno ma sameynayo, cadowga gudahaadadu cadow ku jirin. Cadowga ugu weyn marka gabdhaha gudahooda ku jira waa nafsadooda, ayagkiya waxay aaminsaneen inay wixii sameyn karaan. Marka waxaa kula talin lahaa dhibaatadaas anna way iyeysatay 2 sano ka hor, isma dhihin waxaa qori kartaa buugga, xitaa wuxuu usoo jiijiitan waxaa ka mid ahaa marar badan ahakiya waxaan si maxaa isdhahaa wax fiican masoo saaruusa, waa shakine waxaa qoroys dadka ma anfici doonaa, waa shakine. Marka waxaa dhihi lahaa fikradaha gudihiina ku jira oo dhahay ma sameyn kartiin, ma sameyn kartiin, waxaan ma bilaabi kartiin, wixii haboona ma yihiin, inay ka soo baxaan. Fikrad kastoo gabadha ku jirto waa micne sameynay. Maanta waxaa qortid idiyada qortid ma ogid beri qofkii wax ka bedeli doonto ku dhihi doono waxaan waxay ii tareen. Marka waxaa ku baraarujin lahaa inay maxay ahayd saaxadan kusoo biiraan, ganacsi ahaato, qoris ahaato. Gabdhaha waxaa waa jaalanji badanaa ku jirnaa oo adduun wiilal ku badan yihiin oo ragga wax la siinayo oo ragga oo maxaa waaye markasta ay fikrad dhahaan la jecel yahaa ku jirna. Istaadi la sameeyey oo maxay ahayd oo dalka waxaa u maleynaa dalku uga maqan yahay, jaamacadaha sameysay oo business oo dalka Belgiumkana ma ahayn. Marka waxaa la dhahayaa waxaa la isku keenay wiilalka badan iyo gabdhaha badanaa la isku keenay. Gabdhihii iyo wiilashii isku fikrad waa waxaa laga soo qaadanaa koox wiilal iyo koox gabdho, isku fikrad ayako wataan, isku wax wataan. Waxaa la fiirinaa suuqa, dadka suuqa si u jawaabayaan. Waxaa la arkay fikradihii wiilashii fikradaha ay wateen, inkastoo lamid ahayd gabdhay fikradooda in magac badan ay heleen, lacag la siiyey oo lagu maalgeliyey ay socdeen. Gabdhihiina halkay ayaka oo maalgelin ay heli lahaayeen isla fikradihii isla wixii wateen inay support heli waayeen. Oo ilaan bulsho kasta waxay ku tusay marka gabadha markii gabdhaha ay noqoto fikrad wax soo saar wax kasta in dadka ay hore ka taageereen, because of waxay isdhahayaan waxaan ma guuldareysan doonaan ma socon doonaan, shakigaas ugu jirto. Marka maadaama bulshadeena ay taas ku jirto, gabdhaha waxaa dhihi lahaa dadaal badan, boqolkiiba 200 hadaad dadaal kartiin dadaala, waxa gudihiina ku jirana soo saara hana quusanina insha allah. Maryamo, qof kasta marka uu aragti hal abuur la yimaado amaaba uu wax qoro nooc kasta ahaato aragti hal abuurka, waxaa jirta dadka caawiya oo markaasi garab ku siiya amaba uu la tashado oo fikir iyo waxaan ku biiriya, ma jirtaa adigu cid gacan kaa siisay fikirkaaga hal abuur ee ah la timid oo halkaan aad uga mahad celinayso? Si fiican. Marka hore waxaa ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala uu wax badan ii suurtageliyey. Marka kale familkeyga iyo walaalahey oo badanaa ay u dhiirigeliyaan inaa maxay ahayd oo bush iga siiyaan marka inaa socdo aad iyo aad. Marka midda ugu dambeysana waxaa waa nolosha qof kasta wuxuu fiirsada. Waxaa leeyahay mentors, waxaa leeyahay macalimiin oo aniga markaa jaamacadda dhameeyay kadib oo ilaa hadda aan ku jiro oo i gacan hayaan, i caawiyaan. Maxad waxaa jira aan dhigto online IIT entrepreneurship-ka. Marka waxaa waaye markaa maxadkaas ku biiray waxaa bartay waxyaalo badan oo maxay ahayd ganacsiga, fikrado badan oo shaqsiyadeyda wax badan ka bedelay. Yaa qof waxaa ahaa aaminsan in awalka hore wax u baran jiray inaa shaqeeyo, inaa dadka wax ka sugo. Fikradeedu waxay noqotay inaa anigu wax barto oo ani hal abuur gaaro. Even markaas dhiganayo waxaa ogaaday in wax kasta qofka soo saarayo inuu yahay wax asaka imaado, buug qor, aday baro dhigtigaada waa
wax soo saar fikrad la imow suuqa geli wax kastoo adiga ka imaana isyo baro dhagti waxa waa marka baro dhagtigaas oo suuqa ku galana waxa waay lacagtaadi oo wax ku gashay marka macallimiinteeda ee waalidiinteeda ilaahay dhamaan intaas waxa ay wax dadkii oo maxay garab ka siistay markastana garab taagan samtahay aan aanu soo noqono boggaaga kamera dhale noloshaada boggaani waad qortay waad soo bandhigtay ma jiraan boggaani markii aad soo bandhigtay dhalinyaradii iyo dadweynihiiba ay iibsadeen dadku la soo xiriireen oo yiri boggaani caqabadihii annagana haystay oo dhan aan markaas uga baxno aan lahayn ayaan ka helnay tilmaamo ka mid ah oo markaasi nahagaya dad wax badan ka faa'iiday oo adiga markaasi kula soo xiriiray ma jiraan boggaaga si fiican bogga waxaa waaye markuu soo baxay wallaahi horto public wax badan oo falcelina dad ka soo baxday falcelin badanaa ka soo baxeen fariimo badan dad badanaa igu soo darsaday marka fariimaha ugu badnaa waxay ahaayeen oo ugu soo laabtay guugaada waxaa moodaa inuu nala hadlaayo guugaada waxaa moodaa inuu nala hadlaayo oo marka aqrinayno inuu annaka naga sheekeynayo ana ilaan dhibaatada i haysata markaa ka qoraay anay dhibaatadeeda qoraay dadka dhalinyarada dhan oo saagiga isla dhibaatadiiya maraayn marka dhowr fariino waxaa arka dhahayso waxaan buugaan oo ka qortay waxaa muuda inuu nala hadlaayo inaa maxay ahayd qaasatan wixini haysata aad fahmaysid mid specific ah waxaa jirta oo dhahayso qofaa wuxuu dhahay aniga waxaa dareemaya inaa ku jiro qol ebera oo meel loogu baxa lahayn ya qol ebel oo meel loogu baxa lahayn se ugu baxaa nolosheeda inaa kamira dhaliyaa rabaa se ugu baxaa qolkaas ma dareemaya albaab daaqad wuxuu leeyaha malaan marka qofkaas waxaa kula taliya buugga inuu aqriyo buugga marka waxaa ku jiro senaariya saas camala qof dareemaayo oo maxay ahayd inuu qol ku jiro uu ka baxaynin oo jabtar dhanaa ugu magacaabo eega madow oo niyajabka marka qofkaas wuxuu dareemayaa niyajabka buugga marka urug mandhigiray buugga feedback waa ku sugaa marka qofka uu aqriyo isla calaamadii wixi dhan uu leeyahay marka waxaa waa buugga urug mandhigiray wixiiya u sheegay still intaasoo qof oo maxayd feedback ka arkeen oo falcelin ka soo bixiyeen oo buug xitaa oo soo gurfeeyeen oo la soo sheergareeyay bejkayga jira markaas dareen intee la eg baad aad dareentay markii aad aragtay bulshadii oo falcelis ay kaaga timid maxaad dareentay wallaahi farxad weynaa dareemay wax adiga maxay ahayd aa qortay aa isdhahaysay adile waxaan markaa bilaabayna waa kuu sheegay ka shakinaysa markay soo baxaan oo dadka jeclaystaan oo falcelin ka soo baxda waa dareemi kartaa farxadda marka farxad weyna ii ahayd markaa arkay especially dad dhahayaan wayna anficeen waa ku taageernaa wax badanaa noloshaadana taabtay fideoga buug kusoo bandhigaya intaasoo kumanaanaa fiirsata falcelinta marka ah fideogaada wuuna taabtay wax badanaa ka faa'iidnay buuggan waa rabnaa waana aqrineynaa waxay ii ahayd dhiirigelin weyn maryamo ugu dambeyntii barnaamijka raja t v ay ugu talo gashay haweenka hal abuurka la yimaada talada ugu dambeysa ee aad siinayso dumarka maxay tahay talada ugu dambeyso aa dumarka siinaya gabdhaha soomaaliyeed waxaa waaye waxaa tihiin role modelsk wax jiilka naga dambeeya fiirsan lahaayeen saa horena soo sheegay way yar tahay markii soomaaliya adduunyadaas la fiiriyo gabdhaha oo aadka wax usoo saaro waxaa dhihi lahaa in gabdhaha ay hal abuurkooda ay kor usii qaadaan ee maxay ahayd niyadan ay iska dilin waxaa ladhahay henry ford wax yar uu maamaha yaruu soo qaadana wuxuu dhahaa ninka oo faqiirka ma ahan allah ninka oo sentiga haystin shilinka haystin faqiirka waxaa waa qofka aana riyo lahayn riyooyinkiina hamigiina wax soo saarkiina waxaa waaye waxyaalaha uu u baahantiin ha iska dilina ha iska burburina si kastoo lindhoo wax ma qaban kartiin wax ma samayn kartiin weligiin riyadiina wada markaa taas aa gaartiin kadib waxaa waaye midda labaad aa talada kusoo jeedinaya waxaa waa cidnaha sugina wadada oo nolosha waxaa waa cidlo qofna kuma taageerayso qorfna kuma hortaagno haddaa sugtid in riyadan aa haysatid oo quruxda badan inay qof kuu hergeliso misaal abuurkan inuu qof kuu soo saaro mise qof kugu taageerto waxaanan dhahaya qofkaas ma jiri doono weyna yaraan doontaa adinka ku dhaqaaqa hal abuurkiina ka shaqeeya maanta haddaa niyo jabtiin oo maanta dhulka gaartiin beri soo kaca ha isdhiibina wadanka waa noo baahan yahay dhalinyara gabdhaha daanahay siiba gabdha haddaana dadaal badan oo wiilasha ka badan inaa dadaalnaa la rabaa marka waxaa waa niyadana dhista fikradihiina ka shaqeeya hal abuurkiinana waxiina badbaadinaya waa
تسأليلاً. أهد بعد ما حدثنا تهي. واتهايدا وديال قود أهام با إنتا أيان كسو قبقبينيا برنامجكا أو مانتا أي مرتي إيغو أهاي دكتورة إيسا مريما تانيا برنامجكا نميد لميدا إنتا أن ديبو كل ميدونا وحاني دين كغتاقيا سيدا أيو نبتقلي.